maryaha guuda ee ka dhaweyn ee berbera Saciid Xasan Cabdullaahi oo maalmihii ugu dambeeyay socdaal shaqo ku joogay qaarada Yurub oo aan maanta khadka taleefanka kula xiriiray ayaa waxa uu iga waramay shir uu kaga qayb galay magaalada Hamburg ee waddanka Jarmalka kaas oo ku saabsanaa dekedaha caalamka oo dekedda berberina ku jirto maryuhu waxa uu iga waramay shirkaasi waxyaabaha laga hadli doono iyo waliba muddada uu socon doono aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Mukhtar runahaantii waad ka warqabtaa dekedaynu inay maanta ku biirayso dekedaha heer caalami sababta shirkan aan uga qayb galnay wuxuu ahaa sidii aan u soo jeedi lahayn macaamiil cusub oo haday noqoto shirkadaha maraakiibta iyo haday noqoto adeegyada kale ee dekedu bixiyaan maadaama dekedeenu ay iminka noqon doonto insha Allah marka container terminalkan 400 mitir la dhameeyo ay gaarsiiso heer caalami lana qodo joogeeda si ay maraakiibta waaweyn ee mothershipku u yimaadaan waxa weeye inaan suuqgeyn ballaaran u sameyno intii ay DP World timi iyada lafteeda waxay soo jiidatay dekedda berbere indhaha caalamka marka casuumado fara badan ayaanu ka helaynaa shirarka waaweyn ee la isugu imanayo anagana waxay noo tahay fursad aan ku iibgeyno dekeddeena weyn ee caalamiga ah insha Allah waxaanu rajaynaynaa shirka maanta laga bilaabay Hamburg dekedda Hamburg ay nagu casuuntay wuxuu soconayaa muddo 2 cisho ah 26 iyo 27 iyadana waxaan ugu gudbi doonaa haddana dalka Ingiriiska oo deked kamid ay iyaduna nagu casuumayso bisha koodeeda hadii Alla yiraah waxaan rajaynaynaa Mukhtaro guud ahaanba inaynu suuq ballaaran u helno dekeddeena maadaama weelkii aynu ku bacmishtareynayna aynu sameynayno waxaan rajaynaynaa guul iyo gubanimo insha Allah bismillaahi ta'aala aad baad mahadsantahay maryaha guud ee dekedda weyn ee berbera Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa dadaalo dheeraad ah ugu jira sida ay dekedda weyn ee berbera ula jaanqaadi lahayd dekedaha ku yaala geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka waxa uu sidoo kale maryuhu sheegay in uu socdaalkiisana uu ahaa mid ay suuqgeyn caalamiga ah ugu doonayeen dekedda weyn ee berbera iyo sida ay isugu xirmi lahaayeen dekedda ku yaala qaarada Yurub, Aasiya iyo waliba wadamada Carabta ee Soomaaliland xiriirka la leh waxa uu sheegay in dekedda berbera ay waqtigan noqonayso deked caalami ah oo la jaanqaada dekedaha adduunka isla markaasina ay yimaadaan maraakiibta ugu waaweyn ee u kala goosha caalamka Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliland Berbera